بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحبتي دقالي اكو على يوتيوب شانل كيفيس وبشي قفل بفيدي وانا قارد ماتين كل قنيد لكم وعليه قالي ارجع لها يو وحان اذن كسر دوين اي سمراقة دالت يوتيوب شانل دالت فيسبوك بيش انت واصحابي لسه دوين صحابتا نقع صب اكو عصب يوتيوب شانل كان فيسبوك بيش المقالة دين يولي ببرامشة دين ولا شيء دام ولا كيسو مالا هدي تامر كوري صدار اس فيديو سكين المقالة دين يولي ببرامشة دين وحقا عصنا شانل كان سبسكرايب جريد سيدو قلن بالك فرد سيدلو ساعت فيديو سكتن بيان صوتي قدون ان شاء الله دي لها مسيدة السلامي دول علي وحنك عصنا إن الفيديو سكسي شر جريسان لا جريسان كم تني ربتان تدي سمح تلام متسلام حتى سؤال غبتان سيدو قال إن شاء الله ديلا مصاحب وحنك عصنا إن فيسبوك بيتش يسول لا جريسان سوون فلو جريسان إن شاء الله ديلا فيديو سكي جا عن صور ديجو إن فيسبوك بيتش كان سيشر جريسان أيضا إن شاء الله ديلا مصاحب تي دخل جاو إن أنت هم بلعبين فيديو عن ما أنت نكون تلاقى لو حان ربع هرتين أدي مهد علي أدي ما سنتين مع المهن شنلكو وفحة هي ما فهمتين سيدو رو كفي عني هاي een hatta waxay ugu dhiri galisina video sameeyo oo macna maxallay daily ama maalin la aan video sameeyo markoo maasantii asxaabay aad iyo aad ay maasantii thank you very much inshaallah diladmo een horan soconayna inshaallah diladme okay een video ayaan rabnaa inaan sameeyno maanta la xariira inshaallah diladmo een waxaad wax badan in wada soo weydiiseen challenges ka qofka markuu ku yimaado maraykanka markuu ku yimaado dv lorry ama green car lorry waxa la yiraahdo maxaa ka mid ah challenge noocee ayaad kala kulanta waddanka waayo qofku markuu dhalinyaro badan waxaa jirta ku guuleysatay oo groupkeena ka mid ah iyo kuwa aan groupkeena ka mid ahaynba oo hadda dv winners ah marka challengeska maxaa ka mid ah okay horta challengesku runtii micnaha maxaa lahaayay kuwa inta lagu soo koobi kara maaha dad badan waxaan arkaa dhahaa challengeska maraykanka janno westo leh challenges ma jiro macnaha maxaa lahaa intaasaan joognay groupka macnaha maxaa lahaa commentiga qof ka mid ah xitaa aan u jawaabay qof macnaha maxaa lahaa intaasaan joognay weligeena challenges ma arkin dhibaato maraykanku maaan arkin dhibaatadaad maraykanku arkin wallahi alxamdulilah marka either waxaa tahay adiga qof aan tusaale oo kale iyadoo gacanta laheeyo kale la keenay haddii qof adoo gacanta adigoo lagu haayo lagu keenay haddii mas-uuliyadu kuma saarnay mana dareemaysid ma fahanti laakiin markaad tahay qof soomaaliya ku dhashay wax ku bartay green card lorry apply garaystay isagoo caruur inuu leeyahay caruur xaas inuu leeyahay laga yaabo oo la yiri all the way maraykanka ima oo fiisihii un la siiyey oo la yiri tikitkaaga gadee tag waad fahmi karaysaa macnaha maxaa lahay challengeska ay leedahay okay challengeiga koowaad inta aan ku waaweyn u gelin horta waxaa ka mid a tusaale oo kale qofku hadduusan ahayn qof dhul maray ama macnaha maxaa lahay qof walba horta inaad xaalada dad ku jaajgarayso lama rabo mugta anigoo kale markaan green car lorry ku guuleystay interviewga helo visa helo wax walba helay horey already waxaan ahaa qof wadamada marmaray airborada iyo iska bixi kara luuqadiisu ajag iska tahay oo iska macnaha maxaa lahay dadkii la hadli kara oo communicationkiisu uusan saas u xumayn marka xaaladeedu way iska rooneen ma fahanteen laakiin marka markuu qofku yahay qof aan dadka soomaaliya dadka ku nool tusaalan ku siinaya soomaaliya wallahi anigoo aysan iga ahayn liiditaan dad liir markaan soomaaliya joogno waxa way isolated aan adduunka ka nahay oo calashaan kama warayno waxa adduunyada dhacay horumarada adduunyada ka jira kenya noogu dhuxitaa badanka waxaa nagu adkaatay inaan la qabsadno maraykanka bal iska dhaafe challengeska kenyaba challenges ahba intii macnaha maxaa lahay dhallinyarada ama macnaha maxaa lahay akhyaartii daawanaysa intii challengeskaas aragtan waa iga markhaati kici kartaa kenya bisaa challengeskeeda leh wadamada deriska ah oo iska macnaha maxaa lahay annagoo kale aan wax badan dheereen ayaa xitaa challenges mararka qaar nagu qabta oo adduunyada xoogo waan ka qoqobanahay waxaan uga qoqobanahay horumar ahaan waxaan uga qoqobanahay waxyaabo badan aan uga qoqobanahay dhaqamada ma aragno inkastoo ay iyada ruuxeedu faa'iido badan leedahay oo calashaan waxyaabo badan oo fasahaada oo diindaraaho naga soo gaari lahaa ilaahay meeshooda nooga xiray haddana waxaa jira waxyaabo isdhexgalka bulshada waxyaabo badan ayuu keena okay challengeiga kuwaad waxaa ka mid a tusaale oo kale qofkii aan international travel aan samey jirin oo aan safaro dhaadheer aan samey jirin oo kale tusaale waxaa laga yaabaa inaad qarash gasho qarash inaad gasho waxaan ujeedaa in macnaha maxaa lahay macnaha flightkii oo kale kaa tago in dhibaato kugu dhaco markaasoo safraydaan ka bilaabaynaa mugta challengesku waa kuwa isdabaxiga marka markaad soo baxaysid oo kale haddii aad qarashkaagi iyo waxaagii haysatid kuwaas hadda kuma dareen oo
qarashkaagii iyo waxaagii iyo wixii macnaha maxaa lahaa facility aad haddaad haysatid. Tusaale kale markaas soo bixis, waxaa laga yaabaa in transit aad meel ku tahay oo macnaha maxaa lahaa wixii flightkii oo kale kaa tago, marka arrin ay tahay inaad ka feejignaado waayo mar walba aad haysato. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada sanadkan 2020 ku guuleysatay DP lottery-ga, mar walba inaad ticketkaaga fiiriso oo aad og tahay diyaaradda labaad, diyaaradda saddexaad, diyaaradda afaraad. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan calashaan setas challenge ku noqon kartaa. Waxaa dadkaasi sidaa ku dhahaya IOM taa keentay waa qof inta gacanta lasoo qabtay qaxooti, gacanta lasoo qabtay ilaa Mareykanka la waday, ilaa abaarmentiga uu Mareykanka degi lahaa waa la geliyaa qofka oo qaxootiga halkaanaad ku nooshaha layidhaha mafahan. Si kasta ayaga waxaa waaye waddo kastoo ay maraan waa la jiidaa mafahan, laakiin adiga jiido kuma ahaanin qofku waddama leh. Waxaad samaysan kartaa challenge-gaas, waxaad uga guuleysan kartaa, waxaad tigidka ka goosan kartaa IOM-da ama international waxaan la yidhaahdo organization for immigration, hay-addan la yidhaahdo ayaa tigid ka goosan kartaa. Sidaas qaxootiga ay usoo wadayaan ayay kusoo wadayaan xoogaan, waxaan u malaynayaa xitaa inay ka jaban tahay. Marka challenge-gaas halkaas ayaad ugu adkaan kartaa oo aad macnaha maxaa la uga takhalusi kartaa. Haddaad ugu rabto inaad experience lahaato, wax barato, wax aragtana adiga ayaa macnaha maxaa la riskiga soo qaadi karaysid. Okay, marka ha isku lumin eraborada, ha ku lumin macnaha maxaa lahay wax kasta oo aad adigu taqaano, qof kasta ma yaqaano mugta. Okay, challenge labaad waxaa waaye inaa public charge noqoto waddanka Mareykanka lama ogolo. Public charge lama ogolo Mareykanka, maalintii tigidka fiisaa sidaas lagu siiyo adigaa mas-uul iska ah. Haddaad public charge noqotid oo aad dowladda Mareykanka public charge ku noqotid, haddee waxay noqonaysaa in waddanka lagaa deport karayo. Sharciga public charge-gu wuxuu leeyahay, weligiis horta waa jiray laakiin Donald Trump ayaa aada u adeegsaday. Sharciyo waxaa jira iska jira oo macnaha maxaa la dowladaha ka jira, laakiin aada iyo aada aan loo dabaqin. Tusaale oo kale, haddaad dowladda hal mar u baahato ama macnaha maxaa la wax cun aad uga baahato ama kaar caafimaad ha ahaato ama wax kale ahaato. Dadka qaar waxaa jira aan fahamsanayn waxaan la yidhaahdaa DP lottery challenges-kiis oo calashaan ku dhahayo kale xaggee tan taale challenge ku tahay. Anigoo kale ilaa hadda ma qaadan karo, xitaa haddii aan xanuunsado oo macnaha maxaa lahay xaaladeedu wax kale noqoto ama macnaha maxaa lahay wax iska bedelaan waddanka, wixii guud oo citizenska dadka macnaha maxaa lahay waddanka u dhasho kale wixii loo sameynayo waxaan ka helo waa laga yaabaa ama benefitska waxay ka soo gaaraan. Laakiin sida dadka qaxootiga ama waddanka Mareykanka soo galootiga ku ah, calashaan ma codsan karo waxyaabaha qaar sida food stamp oo kale ma codsan karays. Food stamp ma helaysid, kaar caafimaad ma helaysid, waxaas oo adiga ayaa isku tashanaysid. Su-aal ma dhihi jirin xaniyahaaga fuulayso mehe, adiga ayaa isku tashanaysid. Marka public charge-gaas xitaa form ayaad saxiixaysaa, marka horeaba waraaqo lagaasoo saxiixaya inaadan dowladda Mareykanka u baahan doonin, haddaad u baahatana lagu deport garayn doono ama waddanka lagaa saari doono. Haddii dowladda aad u baahato kolley meelaha homeless-ka inta tagto cunto waa iska cuni kartaa ama shelterka waa macquul, waayo inuu qofkii baa dhinto wax common sense ya oo macnaha maxaa lahay qofku u ogolaana malaa dowladdu ay ku ogolaana inaa meelaas ku noolaatid. Laakiin adigana deportation kugu xig waa wax sharci oo la ogyahay sharciga public charge-ga. Haddaad fiiriso public charge sinaba uma noqon karaysid. Marka waxaad ku qasban tahay Mareykanka markaad imaato inaad isla markii aad shaqo hesho, waxaad ku qasban tahay inaad dad la hadasho oo dadku kusii ogaadaan macnaha maxaa lahay aad tiraahdo war hel anigu saasaan Mareykanka ku imaanaya malihi macnaha maxaa lahay taageero. One day dowladda Mareykanka kuma caawinayso, waa inaad ogaataa. One day dowladda Mareykanka kaama bixinayso waxa la yidhahdo kiraguri, cunto, caafimaad. One day kaama bixinayso, waa inaad ogaataa. Isku soo tashataa xaniyaaga soo fuusha mifahanta hadda. Marka waa inaad calashaan arrintaasi aad ogaataa. Markaad waddanka Mareykanka imaato, challenge waxaa meeshaad wax ka bilaabi lahayd. Haddaan qof kaaga soo horreyn ama macnaha maxaa lahay qof uusan ku hagayn, alxamdulillah ani dadaa iga soo horreeyey, walaalkaa iga soo horreeyey. Marka laakiin haddii aan qof kaaga soo horreyn, wallaahi bilaa aad u dhibaanta, aad ayay u dhibaanta. Ama qofka kaaga soo horreeyey dee uusan macnaha maxaa lahay isaguba qof wax fahamsan uusan ahayn, way dhibaanta, aad u dhibaanta. Waayo waxaa u baahan tahay si deg deg inaad shaqo u hesho, si aad calashaan isku maarayso. Waddanka Mareykanka ma aha waddamada la isdul fuuli karo oo macnaha maxaa lahay hebel abaadiyo ka yimid hebelow iska noolow la dhahaa, maaha.
waxaad u baahan tahay inaad gaari waddo. Challenge kale waxaa kamid a gaari wadow. Haddii aadan Soomaaliya ama macnaha maxaa la dhahay Africa oo dhan aadan gaari ku wadin oo aadan gaari wadow aqoonin, challenge kale waay. Waayo meeshan gaarigu waa kabo, waay kabo, iskama lugeyn karaysid. Khaasatan marka uusan waddanku uusan lahayn meeshu aysan lahayn urban areasku waa iska caadi, laakiin rural area markaad aado meel tuulaha oo kale ama macnaha maxaa la dhahay aan calashaan facility badan ka jirino, basasku ka jirinoon, waxaas oo dhan ka jirin, taxiga iyo basaska ay ruuxeen, basaska dadweynaha iyo macnaha maxaa la dhahay subwayska, haddii aysan meeshii ka jirin waxaa adkaanaya transportationkaaga ayaa aada u adkaanaya, ma fahanta? Marka ayada ruuxa challenge kugu noqonaysa oo shaqadii haddaad aadi lahayd xitaa seed calshaan ku aadi waay, si haddaad shaqaysa lahayd oo shaqo xamaalo lahayd sideed ku aadi oo shaqadii aad ku aadi. Marka challenge kuwaad waxaa waaye isfurdaaminta, markaad waraanka imaato isfurdaamintuna waa wax kale, waa calshaan inaad shaqo aado, inaad shaqo raadsato adoo waddanka aqoon, shaqo xageed ka raadin adigu wallaahi billaahi, adigu shanta bilood oo ugu horreysa aad iyo xoogo u kakantaa nolosha. Okay, markaad xitaa shaqo aado kadib, haddii xitaa aad shaqo hesho, shaqaad heshay, waxaad u baahan tahay right ama Africa waxa loo yaqaan lefti, aad u baahan tahay lefti calshaan qof ku qaada, maalin kasta ku qaada. Haddaad maalin kasta taxi wixindi taxigana ama hadduu kusii qaado kusoo qaado wixii aad shaqeyn lahayd meesha kasoo shaqeyn lahayd, aad guri kariid isaga bixi lahayd, caafimaad isaga bixi lahayd, wax walba isaga bixi lahayd, ilaan nolosha adiga ruuxaaga canshuurane macnaha maxaa lahay wixii oo dhan ayaa kaa baaba'ay. Marka runtii challenge ayaa meeshan kaaga soo horeeya, ma ahan calshaan challengeku waa mid aad dhaafi karayso oo haddaad dabar adeegto oo aad isku daydo oo macnaha maxaa lahay ood marka horeba kusoo dayshato. Waxaan ujeedaa challengeska tusaale kale waxaa kamid a ma helaysid, Soomaalidu waxay leedahay wax la yihahda dream job. Dream jobkaas hadii uusan helin inuu shaqo haysto uma maleyn, waa Soomaalida dhibaatada haysatay kamid tahay. Soomaalida ani Soomaali waxaan aaminsanahay dad badan oo maanta la yihaahdo hebel waxba ma haysto, caawa gurigiisa dabka ka dansan la yihahdo, haddii oo intuu garweyn qaato iyo badiil qaato oo macnaha maxaa lahay banaankaas u baxo oo god qashinka qodo, sida dadka dhihi jiro kale god qashinka naadi jiray magaalada Muqdisho, ma qadeen soo ma. Marka laakiin wuxuu leeyahay laakiin dream job oo haddii uusan helin uusan shaqaysan karin. Marka inta imaato shaqo walba inaad qaadataad ku qasban tahay. Haddii aad dream job raadinaysay, tusaale kale qof waxaa tahay shahaado heesta jaamacadeed sida bachelor iyo master iyo PhD heesta, waxaad ku qasban tahay marka ugu horeysa horta waxa ugu horeeya oo aad samayn karto inaad samayso. Markaad caruur iyo xaas wadatana waaba kasii daran tahaba, waa inaad wax walba u bareertaa. Markaa imaato qofku waxaa laga yaabaa, waxaan ka hadlaynaa psychological challenge noqonaysaa, oo calshaan wixii qofku inuu qabto marraba kuma qanacsan, ma fahanta? Qofku inuu wixii qabto marrabo isla weyne qaab daran ahaysa. Marka ayada ruuxeed waa inaad kusoo talagashaa, oo shaqo kasta no matter how inferior it is, waa inaad markaa meesha waddankan imaataa waa inaad isku daydaa inaad qabato, ama hilib la qalo ha ahaato, ama meel laga xamaalo ha ahaato, ama macnaha maxaa lahay warehouse, macnaha maxaa lahay alaab laga dejiyo warehouse caadi oo laga shaqeeya ha ahaato, ama bakhaar laga shaqeeya ha ahaatee. Markaad imaato waa inaad kusii tashataa inaad marka hore aadanba aadan calshaan aadan shaqo dhar cad ah oo dharkaagu cad yahay inaad qaban doonaan. Okay, waxaa kaloo haray markaad imaato ayaa waxaan dhahnay waa ku wixiiyaan rabaa inaan summary ka sameeyo. Sidoo kale meeshaaniso public charge inaad ku noqoto lama ogolo. Qaxooti ma tid waa inaad ogaataa. Qaxooti ma tid markaad Maraykanka ku imaanaysa dv lorry, qaxooti ma tid. Haddaad qaxoota waa wax kala dee. Haddaad qaxoota cuntada waa lagu siinaa, meelaad ku noolaad waa lagu siinaa ilaa aad fahanto, xitaa counseling aa lagu siinayaa, qofaa lagu geynayaa, qofaa kula hadlaayo oo arrimahaad ogaanaya, qofaa wuxuu ka shaqeynayaa si aad waddanka ula qabsan lahayd, ma fahanta? Waddanka saa ula qabsan haddaad qaxootitaan ka hadlaamud. Laakiin hadda waxa waaye qaxooti ma tid waa qof adigu iskiis waddanka Maraykanka u yimid ayaa tahay. Marka waa inaad ogaataa inay jiraan challenge calshaan waddanka markaad imaato adigu isdabereyso. Haddii qof kaaga soo horeeya, qofkaasaa ku caawin karaa, laakiin qofku intuu ku caawin karaa isaga ruuxiisu. Adiga waxaad u baahan meesha nololaad u timid qof inaad dul saarnaato ma imaanin soo ma. Marka waxaad u baahan tahay inaad gaari barato, waxaad u baahan tahay waan idin soo dhigi doonaa inshaallah haddii ilaahdo maama ka sheekeynayso challengeska ee Maraykanka la kulantay.
waxay wadatay barmid leenaris barmid wax la yiraahdo leenaris barmidka waxaa la yiraahdaa intii aan maraykanka aqoon u lahayn oon maraykanka ku nooleyn leenaris barmid waxaa la yiraahdaa kaariyar lagu sii siiyo ood gaariga ku barato booliis ayaa istaajiyey maamaas inaad aragteen ayaan u malaynaya channelkayga maraan reaction kasoo samayn doona insha allah hadii laadmo booliis ayaa istaajiyey booliiska markuu istaajiyey wax yaroo maynara qalad yaroo maynara ay gashay gaariga waxay ku wadataa barmid lama ogola in qof kale la wado waayo keligeeda wado kadib waxay dhahday booliiska istaajiya iyadoo afkeeda u sheekeynaysa waa loo turjumaya dad cadaanay u sheekeynaysa challengeska maraynka kaa qabsaday marka laga hadlayo okay waxay tiri wuu istaajiyey booliiska markuu istaajiyey oo macnaha maxaa la waxaa usoo dhacay tiri taleefon usoo dhacay emergency kaas ka culus dad dad shil gale ayaa loogu soo wacay kadib asagoon waxba idihin markuu iimaan rabo ayuu inta laabto gaarigiisi galo cararay tir iyadoo bahasha u shidan tahay weli aniga waxaan u fahmay tiri markuu ii yimid iga tegay gaarigii gale cararay waxaan u fahmay tiri isoo dabaraaco haiga haran inuu leeyahay luuqaduna waa jallenji kale isoo ma fahamsanin luuqada challenge karaa marka waxay tiri gaarigii aan daba galay tiri barmidaana wataa waxaa jira marka traffic light waxa la yidhaahdo oo mar red ah mar green ah mar yellow ah hadduu red yahay ma mari karaysid haddaad martana kaamirooyin ayaa taleefonka waxaa kaa qaadayaan sawiro kadibna waa lagu jaajgareynaa lacaga laga qaadayaa marka isagu ninka booliska uu iska mari karaa markuu emergency oo kale haddii uu jiro marka red lightskii iska martay markuu red ahay nalka uu red ahay green markuu noqdo inay marto unbaa la rabay redkii iskala martay isagiina speed sare ayuu ku socdaa ille waa qof emergency u socdo wuxuu shidanayaa codad ayuu shidanayaa marka waa laga leexleexanayaa meel kasta waxay tiri stab walba uu gooyaan la gooyey red light kasta oo maraan la maray meel kasta magaalo kale uu geeyey tiri speed kastuu ku socdana waa ku socday haddaad astagfirullah speed kasta oo aan ku socdo isoo raac inuu yiri u fahanta sooma marka siday ula socotay oo macnaha maxaa lahaay marka uu tegay meeshii emergency-gii oo soo baakintaan ana kusoo aad baakimaya tiri waa ikanaaha eray tiri maxaa jira waa maxaa rabtaa war anigu adaa istaajiday waana isoo raacdaan marka wuu ifahmayay tiri inaan ahay qofkii uu istaajiyey kasoo cararay marka waxaa eriyay tiri waxaa lii wacay tiri qof turjumaana markaas wuxuu yiriy tiri waxaan soo raacay macnaha maxaa lahay wuu istaajiyey macnaha maxaa lahay wuu soo cararay inuu isoo raac yiri ayaa male intaas ayaa lasoo socday nin fiican u ahaa tiri booliis fiican markaas wuxuu yiriy tiri haddii macnaha maxaa lahay booliisku istaajiyo ha raaci ina raacdo maaha macnaha maxaa lahay iska ilaali barmidka ku wadi barmid inay ku waday arkeen waxaa la yidhi waxay tiri iska noqo yidhi hadda ma noqo kari tiri meelaan ka yimid iyo meelaan u socda ma aqaano adiga unbaan kusoo daba socday aniga g b s aa lagu socdaa soo maa g b s si loo akriyo ma taqaano g b s waxaa la yidhahdaa g b s waa taqaaniin g b s wadooyinka ku tusaysa inta ka leexo inta ka leexo inta ka leexo ku dhahaysa waa fahmaysiin kuley marka maamadi waxay tiri g b s na ma akri aqaano taleefonna ma isticmaala aqaano smartphone si fiican ma isticmaala aqaano meela aadana ma aqaano marka waxaa la yidhi nin booliisa waxaa la yidhi hor macnaha maxaa la iyada horka iyadaa kusoo daba raacayse nin booliisa lagu soo daray oo macnaha maxaa la ilaa gurigeedii keena waxay tiri subaxii xigi next day gaarigii waxaan kusoo qoray tiri for sale gaari dambe inaan wado go-aanaan ka gaarayay tiri for sale aan kusoo qoray tiri mafahan waayo waxaa kusoo dhacaya waa fahmi kartaa mafahan intaasoo waxaa kusoo dhacaysaa ticket intaasoo waxaa kusoo dhacaysaa fine citation waxaasoo dhan oo kusoo dhacaya marka qofkii caruur ahaan waddanka maraykanka lagu keeno waa inaad ogaataa waxaas ama maraykanku waddankaaga waa markaas wax weyn maaha agtaada wax weyn kama ah marka challenges weyn ayuu annaga nagu qabtay dadka kale oo waaweyn ee waddanka maraykanka aan ayagoo waaweyn imaan ayuu yiran imaan oo macnaha maxaa lahay caruur iyo xaasi wata yimid waxaasoo dhan dadkii kula kulmay maraykanka challenge weyn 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 ayaa macnaha maxaa lahay ka qabsaday insha allah haddii laadmo ilaahay inuu idiin dhibs yar ayaa rajaynayaa waa inaad ku tashataa calashaano adiga waxaasoo dhan kadib haddii aad challengeskaas dhaafto ood calashaan nooshaadii aad macnaha maxaa lahay maarayn karayso kadib horumaro iyo macnaha maxaa lahay waddanka maraykanka nolol waa ka samaysan kartaa oo calashaan melihii waa wax xun in maraynka la yimaado ulajeedkaygu kaas maaha laakiin waxa waaye ulajeedkaygu waxa waaye inaad calashaan challengeskaas kusoo tashato oo markaad walaa maraynka imaanayso aada ogaato inaadan calashaan guriga hooyada u socon
هاي فان سما مش هذا عن جهلك وعنيس إن هذا شو الواحد اللي يرد أنتوا إذا بدنا واحد اللي يرجع عن تلوجها يدك بدنا كي ما نعي خير بنا يا ناس حابين يدافعي challenges كذا واحد قالك حاسس تاني فيديوز كلا يعني كده تدرد وأنا إن شاء الله تيلم شيء كوين بدنا تدك مرين كقصة ده يجرو إن هذا أنا كده يحتاج ده اللي يرد يدك أنا قاني أنا كسو أروري challenge كوكو بدنا أمي challenge كوكو وين أيوم رايكا قصة محوها وانصوص ما يدونا إن شاء الله تيلم خير بنا يعني دافعوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.